olodi nadaafadeed ee khamiista lagu fulin jiray magaalada Hargeysa oo Soomaaka ku weebristeen qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa laga fuliyay saldhiga dhexe ee magaalada Hargeysa ilaa iyo maxkamadda magaalada Hargeysa, taas oo guryo fara badan wadada xidhay la baneeyay. Maamulka caasimadda Hargeysa oo ka qayb galay olaha nadaafadda ee khamiis fulin la qabto ayaa bulshada kala hadlay howlgalka ay maanta ka fuliyeen magaalada Hargeysa. Waxaa wadada maxkamadda ilaa saldhiga ka qabsoontay shaqo weyn, waa shacabkii iyo dowladdii hoose iska rabsanaya, waa muwaadiniintii oo guryahoodii raaye dhisteen raalli kaga ah in la dumiyo si markaa waddadu meesha ay u marto. Waa hawl qof walba raalli uu ku yahay, dowladda hoose qorsheheeda waafaqsan, muwaadiniintuna ay dowladda hoose ku gacan siinayaan in guri kasta oo qorshuhu calaamadiyo la dumiyo. Waxaa taagan qofkii guriga lahaa oo raalli ku ah, waxaa jooga shacabkii Hargeysa oo na gacan siinaya. Waa kala raalli ahaansho gaadhay halkii ugu dambeeyey. Shacabka reer Hargeysana waxaan uga mahadnaqayaa garab istaagga ay nagu garab istaageen inaanu magaaladooda yar u hagaajino. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa muwaadiniinta guryaha maanta la dumiyey ama deyrika la dumiyey lahaa ee raallida ku noqday. Wax loo dhigaa ma jirto, waa cashar weyn. Waxaan rajaynayaa in xaafaduhu isku daydaan oo xaafad walba marka la soo gaadho ay saasoo kale ka dhacdo. Qof kasta oo waddo ku jirana waxaan fariin ugu sii dirayaa intaan cagaftu kuu iman iska sii furfuro insha allahu tacaala. Geesta kale waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Oo laga leexiyo wixii ummadda dhibaya waa waa sadaqa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta inagoo aayadda iyo xadiidka hadda baqayna, magaaladii Hargeysa waa arkaynaa shaqada ka socota waddadan iminka aynu joogno ee isteeshinkii dhexe gelaysa ee beerta xorriyadda ka timid waad arkaysaa. Farxad weyn baa muuqata iyadoo la duminayo xataa meeshii waddada ay u baahato la duminayo, dadkan raalli ku yihiin oo wax dhibi aanay jirin baan dareen ayaynu wada joognaa, iyadoo laga wada shaqaynayo oo dhagaxa iyo ciidda la boobayo ayaynu arkaynaa, iyadoo baabuurtii kala duwaneyd ay ka buuxdo meesha oo ay shaqaynaysa ayaynu arkaynaa. Waa farxad weyn oo u soo hoyatay dalka iyo dadkaba. Waxaan runtii odhan lahaa arrinkaa in isu kaashanno magaalada iyo dalkaba waxbaynu ka bedeli karnaa iyo caalamka haddii aynu iskaashanno. Iskale maayarka caasimadda ee ololihiisii kaga dhabeeyey inuu ka dhigaayo Hargeysa caasimadaha adduunka uu kala mid dhigaayo, taasoo aad u aragto sida uu u shaqaynayo iyo sida uu u socdo iyo sida uu lacagtii yarayd ee dan yarta laga ururiyey uu waddooyinka ugu habeeyey ee uu ugu shaqaynayo iyadoo aan cidina caawin meel kalena aanay wax ka soo gelin. Waxa uu ku shaqaynayaa waxa weeyaan waa casuurtii dadka laga qaadayay.